wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo ay weheliyeen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdi Wali maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiley ayaa deegaanka Botor ee ka tirsan Gabiley si wada jir ah u dhagax dhigay ceel biyood ay yeelan doonto magaalada Gabiley sidoo kalena ku wareejiyay laba ijiin oo ay baahi weyn u qabeen wakaaladda biyaha Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo ugu horeyn goobtaasi ka hadlay waxa uu yiri ceelkan waxay ku timid baahi laga soo sheegay ama qeyla dhaan ka timid Gabiley in madaxweynuhu uu toos wasaaradda u amro in ceel degdeg ah laga sameeyo kharashka iyo waxa ku bixi doona meel kasta aanu ka soo xabkaynay kulli waa la keenaya waana mas-uuliyad madaxweynuhu uu qaatay anaguna raggii gacan yarayaashiisii baanu nahay oo u shaqaynaya anagii wasiirka kaleba wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdi Wali oo isaguna halkaasii ka hadlay waxa uu yiri si guud tan maanta inuu joogno iyo si guud oo kaleba xukuumadda waxay ku dadaalaysaa inay gaarsiiso adeegyada aasaasiga bulshada meel joogto wasaaradda horumarinta biyuhuna waa wasaaradda la sheegayo waxa weeye xukuumad ahaan waa wasaaradaha ugu horeeya waxqabadka muujinaya marka wasiirkan u hambalyeynaya halka ka sii wad bariga galbeed ba sidaa sheegtay in adeegooda gaarsii inagana wax laynooga baahan yahay inuu ilaalino hantida laynoo keenay oo dhagax dhigay ceel cusub oo haddii ilaahay yiraahdo riiga oo loo qoodi doono wakaaladda biyaha Gabiley aynu dhagax dhignay ceel riiga oo lagu kordhinayo ceelashii afarta ahaa ee magaalada Gabiley ka cabbi jirtay runtii waxqabadka ballaadhan ayay wasiiradu maanta inoola socdeen runtii baahida labada mishiin ee maanta la keenay aad iyo aad baanu anagu bogaadinaynaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka yahay wasiirku waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal Ilka Case Star TV gobolka Gabiley.